Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhamaan asxaabta ku xiran Abeeko official maanta muuqaal cusub ayaan idin wadaa sida Facebook-gaaga profile-kaad u loogareysan lahayd qaab cinkan oo kale ah Facebook-gaaga inta aan tagi doona Facebook-gaaga u jeeda oo in loogareysan yahay waxa loo dhahay Abeeko Logitis profile. Haddaan isku day screenshot inaan ka qaado wuxuu dhahaa cannot take screenshot due to the security policy, intuu xiran yahay screenshot lagama qaadan karo. Marka qaabka aan ugu xiray ayaan rabaa inaan idin wada tusiyo. Hadduu AB yiraahdo, sidoo kale haddii aad maaragtay aad ku xiratid log profile wuxuu ku noqonayaa xataa markii isku dayo in la jibiyo wax kood ah kuma soo dhici doono. Haddii aad iloodid password-kaaga, wuxuu kugu xujin doonaa inaad password-kaaga soo xasuusatid, kadib laga yaabaa inuu markaas kadib kuu soo qabto. Insha Allah bilaal kariim insla yar daawano stebyada aan mari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Facebook-kaaga ayaa imaan doontaa oo profile-kaaga waxaa tagi doontaa saddexdaas dhibic ayaa imaan doontaa. Saddexdan dhibic markaa tagtid, kadib waxaa tagi doontaa hoos ee u jiidi doontaa setting and privacy tagi doontaa. Setting and privacy markaa tagtid, kadib waxaa ku xulan doontaa language ee ku xulan doontaa. Language markaa ku xulatid, waxaa dooran doontaa sidaad ugu xiratid luuqadan ayaa soo xulan doontaa. Waayo kuu markii aad profile-kaa rabtid inaad xirtid ma kuu soo qabanayo luuqadaas. Waa ku tusinaa hadda, waxaan kugu tusinayaa hadda profile-kayga. Haddaa tago profile-kayga saddexdi meeshaan unlock profile ii soo qabanaa, ma kuu soo qabanaa. Marka ciwaan kale ayaan kugu tusi doonaa, balan isla daawana insha Allah. Asagana hadda ciwaankan waxaa iska leh wiil saaxiib aan ahay, waxaa dhihiisa oo ku dhufanayaa. Saddex dhibic ayaa tagi doonaa sida ujeedid. Meeshaano idin kaaga muuqdo log profile igaga muuqdo. Marka waxaa samayn doonaa, waa kusoo laaban doonaa marka settingi embrace-ed. Waxaa ka tagi doontaa meeshan language ku qoran tahay. Language markaa tagtid, luuqadii aanu hadda ku sheegay aad ku xulan doontaa. Luuqadaasni waa tan waaye, luuqadan ayaa ku xulan doontaa tan. Markaa saas ugu xulatid, Facebook-ga wuu isbedeli doonaa, farta caynkaana noqon doontaa sidan uu isbedeli doonaa. Kadib profile-kaaga tagi doontaa, kadib waxaa leedahay saddexda dhibic ayaa taaban doontaa. Waakina uu kugu soo daraa, markuu kugu soo daro waxaa leedahay continue, kadib wuu ku aqbalayaa. Kadib waa soo laaban doontaa, waxaad imaan doontaa settingi. Markaa imaadid settingi, language ay ku xulan doontaa waa kaas language-ka. Kadibna ingiriiska ay ku xulo, kadibna profile-kaaga logo ku soo dari doonaa insha Allah bilaal kariim. Maanta muuqaalkiina halkaas ayaa ugu talagalnay. Haddii aad maaragtay channel-kiina ku cusub tahay, please waxaan ku leenahay subscribe inuu saaro. Sidoo kale muuqaalkan haddaa ka heshay laygaray asxaabta la sii wadaag. Sidoo kale soo booqo page-kiina Facebook Abeeko Cali Saalim insha Allah. Tan inta kulmi doono video cinkan oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Goodbye, see you another next video insha Allah. Waqtigaagana ka faa'iideyso.